بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسن دغستيال كوسو دواده قودبده وررك اذاعه كلميه كوودا او غدور كارون الشباب واسكر بدن كو ديله هوبيه غاديد دغالنا كو قبسداي ويرر اي كو قادين خيره ميلتري او كو تاله ديغان كعيل سليني اي غوبلكا شبيلا هوسه شباب او غاديد كي هوب كي اي كو قبسداي ويرر كي اي كو قادين ديغان كعيل سليني جاي مغالده جناله madaxweyne farmaajo oo tan iyo markii la doortay maanta u socdaalay dalka Mareykanka si uga qayb galo shirka loo dhanyahay ee qaramada midoobay ciidamada AMISOM oo isaga baxay saldhig ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan isticmaalka sii kordhaya ee caanaha gasaceysan oo hoos u dhigay isticmaalka caanaha xoolaha waa warbixin aad warka ku maqli doontaa madaxweynaha Puntland iyo wafdi ka socda dawladda Imaaraadka Carabta oo ku kulmay magaalada Boosaaso kooxda macawisleyda iyo ciidamada Leopolis oo ku dagaalamay duleedka magaalada Baladweyne booliska Masar oo gacanta ula tagay dadku mudaaharaadaya magaalada Suwayis iyo dawladda Tanzania oo hay'adda caafimaadka adduunka u diiday war ku saabsan xanuunka Ebola madgara ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba mar kale ismaqal wanaagsan dhageystayaal oo doornimo axada taariikhda waxa ay ku asteysan tahay 22-ka bisha 9aad sanadka 2019 intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa iminka u diyaar garoobe isaga iyo dhan wadajir waxaa idin jeedinaya anigoo Mariam Maxamuudiin Gacal iyo Maxamed Shuuriya Nuur Barakaat war soo saareenana waa Axmed Saciid Axmed al-shabaab ayaa askar badan ku dilay hubiye gaadiid dagaalna ku qabsaday weerar ay ku qaadeen xirme military oo ku taala deegaanka Ceel Saliine ee gobolka Shabeellaha Hoose dhinaca kale shabaab gaadiidka iyo hubka ay ku qabsadeen weerarka waxa ay markaasii geeyeen halka la yiraahdo magaalada Janaale sida warkan uu ku faafaynay wariyaha Hussein Abdulla Maxamed dagaalamayaasha al-shabaab ayaa weerar ku bilaawday qaraxyo ismiidaamin ah waxay ku qaadeen saldhig ay degan yihiin ciidamada military-ga Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Ceel Saliine oo u dhaxeeya magaalooyinka number 10 iyo number 6 ee gobolka Shabeellaha Hoose qaraxyada kadib ayaa al-shabaab waxay dagaal toos ah ku galeen xero ay ciidamadu deganaayeen muddo kooban kadibna waxay si buuxda ula wareegeen xerada sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ciidankii ka badbaaday weerarkaas iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaanniga Soomaaliya dagaalamayaasha al-shabaab ayaa weerarka qaaday saaka aroortii hore xilli ay hurdayeen ciidankii ku sugnaa xerada la weeraray waxayna ku dileen in ka badan 30 askari iyadoo ay dhaawacmeen tiro intaas ka badan sidoo kale al-shabaab ayaa la sheegay in halkaas ay ka kaxaysteen gaadiid dagaal oo gaariya ku dhawaad 10 gaari waxaana ku jira qaar ay saaran yihiin hubka culus sida ay keenan u xaqiijeen saraakiil ka tirsan ciidan gurmad ahaan u gaaray goobtii la weeraray gaadiidka al-shabaab ay qabsadeen ayaa la sheegay inay kala yihiin 3 gaari oo ah nooca Cabdibilaha 2 gaari oo ku xirnaa qoriga suuga 2 gaari oo saad waday qaarkoodna la sheegay in aan wali laga dajin wixii ku rarnaa 1 gaari oo booyad ah oo ciidamadu biyo ku dhaansan jireen sidoo kale waxaa jira gaadiid dagaal oo al-shabaab ay ku gubeen gudaha xeradii ay weerareen xogta ee heshay idaacadda kulmiye ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in al-shabaab gaadiidka iyo agabyada kale ay qabsadeen in ay maanta geeyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ah degmada keliya oo al-shabaab si buuxda uga maamulaan gobolkaasi saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirna ayaa noo sheegay inaysan ka hadli karin dagaalkii dhacay waxaana qaar ka mid ah xubnaha aan la hadalnay ay nasiyeen xogtan waxayna ka gaabseen magacyadooda iyo codkooda inaan adeegsanno dagaalamayaasha al-shabaab ayaa sidoo kale weerar ku qaaday degmada Owdhigli ee gobolka Shabeellaha Hoose waxayna saraakiisha gobolka noo sheegeen in dagaalkii Owdhigli uu muuqday mid ay al-shabaab uga gol lahaayeen in aysan gurmatirin ciidankii ay ku weerareen Ceel Saliine dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Soomaaliya iska caabiyeen weerar ay al-shabaab ku soo qaadeen deegaan ay deganaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu yiri sidan ciidanka xoogga dalka ayaa iska caabiyay weerar argagixisada al-shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Ceel Saliine oo hoostaga Owdhigli waxaana cadawga halkaas ka soo gaaray khasaare fara badan oo isugu jira dhimashiyo dhaawac sidoo kale wakaaladda wararka ee SONA ayaa lagu qoray saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyay in ciidanka jab xoogan ee gaarsiin maleeshiyaadkii ka tirsanaa argagixisada al-shabaab kuwaasoo isku dayay in ay weerar arbushaada halkaas ka fuliyaan balse ciidamada oo feejignaa awgeed ayaa dharbaaxsho xooggan ku dhuftay waxaana halkaasi ka soo gaaray nabadiidka al-shabaab khasaare fara badan
weerarkan abaabulan oo ay al-shabaab ku qaadeen deegaanka Eelsani ayaa u muuqday mid ay al-shabaab ugu aargudayeen ciidan badan oo looga dilay dagaal bilowgay bishan ka dhacay degmada Awdhigli ee gobolka Shabeelada Hoose kaas oo in ka badan 6 dagaalamo al-shabaab militariga Soomaaliya ku dileen. Wadma santay Hussein madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa tan iyo markii la doortay maanta u socdaalay dalka mareekanka si uu uga qayb galo shirka loo dhanyahay ee qaramada midoobay wariyaheena axmed maxamed ibraahin ayaa ka waramay qodobkan madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u aamabaxay dalka mareekanka si ay uga qayb galaan meertada 74 ee golaha guud ee qaramada midoobay madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay in kalmad uu ka jeedin doono madashaan ku kulmeysa hoggaamiyasha caalamka iyadoo meertada 74 ee qaramada midoobay lagu sumtay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada baahinta waxbarasho tayo leh iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada uu sababo wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Qeyr ayaa ka warbixinaya safarka madaxweynaha uu ku tagayo magaalada New York ee dalka Mareykanka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York isagoo wafdi hoggaaminaya isagoo ka qayb geli doona kulanka golaha guud ee qaramada midoobay sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota haddii la yiraahdo New York madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo fursadadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Mareykanka qaybo ka mid ah maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxadda caalamka madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursadan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay in Soomaaliya horkac weyn sameynayso in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha siyaasadda iyo amnigaba ah iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda hadduu la yiraahdo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka dowlad wanaaga iyo la dagaalanka safarkan oo ku tagayo dalka Mareykanka madaxweyne farmaajo ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay ee uu halkaa ku tago tan iyo markii la doortay kulamada hore ee qaramada midoobay ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambassador Axmed Ciise Cawda ciidamada AMISOM ayaa isaga baxay saldhig ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sida warkan uu ku hanbaqaadaya Cali Cilmi Salaad ciidamada ka tirsan AMISOM gaar ahaan kuwa Jabuuti ayaa saaki baniyay saldhig ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dadka deegaanka ayaa mar qura ku soo baraarugay ka bixitaanka ciidamada AMISOM fariisimo ay ku lahaayeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolkaas gudoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulla Fiidu oo wareysi siiyey KNN isaga oo ku sugan degmada ayaa sheegay in ciidamo boolis ah la geeyay degmada Jalalaqsi kadibna ciidamada AMISOM ay isaga bixeen saldhigii ay ku lahaayeen degmada waxa uuna hadalkiisa intaa ku daray in ciidamadii AMISOM ee ka baxay gudaha degmada ay fariisimo ka sameysteen duleedka degmada ciidamada AMISOM waa jirtaa waa ka baxeen saldhig qayb ka mid ah saldhigii badasheen waxaa tagay ciidamo boolis oo loo soo tababaray degmada qayb ka mid ah tagay marka ciidamaduna waxay deganaayeen saldhigii boolis mar hadduu saldhigii boolis ciidan hore u deganaan militariga ee booliskiina ee la keenay ee isla ma deganaan karaan waa inay laba xero isgelisay sameystaan waa dhibaato hadda buuq oo ka jira maynay soo gaarin xadugaal oo hoosan waxa la weydiin oo kolley sirka ciidankana laasmeydiyo oo raadiyaalka laasaga ma sheego marka waxay u guureen aagbalashada kala beddelkoodii iyo xerooyinkoodii iyo macnaha iskuwa shaqayn lahayeen ayaga hoos loo weydiina laakiin wax dhibaataa buuqa iyo geedi ay ka wada baxeen magaalada maaha in ciidankii kala wareejinaan oo laba xero kala dejinaan iyo in qaab kala jiro xadugaalnimo hoose waa la weydiin laakiin wax dagaal iyo buuq iyo buruqtalaama iyo magaalo ka wada baxeed uma jiraan lix sano ka hor ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Jabuuti ayaa dagaal adag oo ay la galeen al-shabaab kala wareegay degmada Jalalaqsi iyaga oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay taliska nabad ilaalinta ee AMISOM ee ku aadan ka bixitaanka ciidamada ay ka bixeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan isticmaalka sii kordhaya ee caanaha gasaciisan ayaa hoos u dhigtay isticmaalka caanaha xoolaha
warbixintan waxaa inoo diyaariyay wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. Waxaa yaraaday isticmaalka caanaha xoolaha kadib markii dadka isticmaalaya caanaha gasacaysan oo loo yaqaan caano booraha, kuwaasi oo intooda badan ay isticmaalaan bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Boqoshaan ku tagnay suuqa lagu iibiyo caanaha xoolaha ee Saybiyaano, kaasi oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaan ugu kuurgalay sida loo iibsado caanaha xoolaha iyo qaabka ay ku soo gaaraan Muqdisho. Caanahan ayaa waxaa laga keenaa intooda badan gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo sidoo kale ay ka yimaadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Galaaska caanaha maxaa ka daa? Galaaska caanaha waa 20, waa dhaay soo lise. Maashkooday caanahan macnihii dhaymi caanana saafiya. Dadka keena caanaha xoolaha ayaa waxay ku sheegayaan inay magaalada Muqdisho ay caanaha ku soo gaarsiiyaan dhibaatooyin fara badan, haba u badnaatee dhibaatooyinka ka jira wadooyinka. Caanaha waxay ka yimaadaan Shabeellada Hoose sida ugu badan. Waxay ka yimaadaan degmada Walaweyn, waxay ka yimaadaan deegaanka Caligeed ilaa iyo Sagaarool. Wulanaga dhulkaasoo dhammay ka soo galaan. Marka intaas yaa ka soo qaada? Gawaari yaa ka soo qaada ugu badan. Kuwa ugu badan waxay ka yimaadaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Walaweyn. Marka iyadoo caanaha raqiis yihiin, gawaaridana ay dhib ku qabaan, aadana isbaarooyina dhac ugu la sii jiraan. Marka dhammaan. Marka maqaa laga qaadaa gaarigii? Gaariga ugu yar waxaa laga qaadaa 150,000. Ikis kontrol ugu sukeysa waxaa looga qaadaa gaariga lacag gaaraysa 150,000 shilin Soomaaliya. Waxaa ku xogtay 500,000 sare, 200,000 looga qaadaa. Marka culays ay ku taana gawaarida. Abtii caanaha waxaa laga keenaa Shabeellada Hoose. Gaar ahaan warmax. Marka mootooyinkana soo qaadaa 200,000. Sabada hore soo qaadaa, awadin abinkana caag Faaruq laga qaadaa. Waa ruqis. Oo caayo soo saarta. Mootada waa marba waa si mar shan, mar afar, mar saddex, marba waa waxay sidii loo hayo. Anaga Irbadiyan ka soo qaadayna, anaga ka abakaara, intaan keenayna dad kale meesha fadhiya naga abakaara. Kabacdi waxaan ka sii raadinaynaa qof yahay. Sidoo kale haweenka caanaha xoolaha ku iibiya suuqa Saybiyaano oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in mararka qaar ay caanaha xoolaha qaaliyoobaan oo ah xilliyada soonka, laakiin inta kale ay adag tahay in la gato. Marna waa raqiis, marna waa qaal, marna wax baan ka helnaa, marna waxbaa laga waayaa. Sidaana jir suuqa caanaha ugu weyn oo Saybiyaano Muqdisho waayo afarta qablaba iimaada iday ka soo dhacaan, markaasaa loo wadaajiyaa xamar say noqonayaan. Mar waa iska qaalayaan hadda annaga raqiis baan iska gadnaa, annaga 12,000 gadnaa. Saddex caanaha raqiis waayo, hadda macnaha shilin aan gelin mooga, hadda shilin kama haysano. Laysa soonka iyo alkuumad raada iyo bilaa jiilaalka iyo wax waa ka helnaa. Laysana adigu bishii soonfur sidataal arrafo saka afartaas brood caanaha inaan lacag ku darno mooga, lacag kama haysano. Inkastoo caanaha gasacaysan ay suuqa ka sii saarayaan, haddana Cabdi Geela Cabdalle ayaa qaba in caanaha xoolaha ay qayb ka yihiin dhaqanka Soomaalida oo ay sanooyin badan kaligood la isticmaalayay. Sida muuqataba dadka waxaad moodaa Soomaalida inay dhaqamadii ama dhaqanka Soomaaliga lagu yaqaana ay ka tageen, waayo waxaa tusaale yar kaa tusaaleynaya. Anigu waxaan ku soo koray caanihii geela ama looda berigii horena la siin jiray. Hadda waxaad moodaa in reerkii oo dhan ay cabayaan macal caruurtii hadda soo koraya lagu korinaya caano booro oo wax laga soo sameeyey qaarkoodba aanan garanaynba. Marka dhaqamo fara badanna waa laga tegey. Markaad suuqyada lagu iibinaya caanihii xoolaha, markaad tagto dadka in yaraad ka iibsanaysa, in yaraaba ka iibsanaysa, waxayba aaminsan yihiinba caanahan daasadaha lagu soo shubay, gasacyada lagu soo shubay. Dadka dhaqanka Soomaaliga in ay ilaaliyaan, si annaga xoolo dhaqatadeena dhiirigelin ay u helaan weliba in caanaha dabiiciga ee xoolaha la isticmaalo. Abaaro soo noqday xoolo dhaqatadii oo yaraaday, iyo isticmaalka caanaha gasacaysan iyo dadkii oo ku soo badanaya magaalooyinka intaas oo isbiirsaday ayaa sababay in caanaha xoolaha isticmaalkooda u yaraado. Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku socda diyaaradaha doonaya inay aadaan magaalada Kismaayo. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha ku socda Kismaayo ay soo dalbadaan ogolaansho gaar ah laga bilaabo 22-ka bishan ilaa iyo 30-ka bisha. 24-ka bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacdaa caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku kulmaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhanka dhulka ah uga ambabaxay magaalada Garoowe ayaa gaaray magaalada xarunta ganacsiga u ah maamulka Puntland ee Boosaaso.
مسؤولين كترسان مامول كقبل كبري كان دقمدا بوصاصو سراكيش عيدمدا يا قيبها بلشدا كنو المقالدا بوصاصو وصور دوين تمدحوينها اوديار قروبة يي ايامال دولايد كاكا بوصاصو كصور دوين يي مدحوين سعيد عبدالله الدني يوفدقوه قامين يو وجيد كوغوم همسان اي مدحوينها او اوتاقي مقالدا بوصاصو وحالاقو صورام ايا ان اي سالكا كوهيسو كلان لفلا يو ان ماانتا مدحوينها او مقالدا سيكولا قاتو مسؤوليين كصعوتا دولادا امارات كعربتا او لفلا يو ان اي قاران مقالدا بوصاصو مدحوين السعيد عبدالله الدني اي حبني يساقلها وسيردا وحي وفدقا دولادا امارات كعربتا اي بوصاصة تاقي دونا اي كلاحال دونان قابكا او صعوتا حلقان اسمها اي بلارين تا دكادا مقالدا بوصاصو اي قعانتا كوهيسو شركادا دي بي ويل اي امارات كعربتا arimahan ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo dhawaan shirkad laga leeyahay dalka Qatar ay sheegtay inay qaadanayso qandaraaska dhismaha dakada deegaanka Garacad ee gobolka Mudug halkaas oo dhawaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danay uu si rasmi ah u dhagax dhigay talaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid loolan iyo tartan adag u galaya shirkadaha laga leeyahay wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta kuwaas oo isku haysta dhismaha dakada Boosaaso iyo Garacad ee maamulka Puntland kooxda macawisleeda iyo ciidamada Leopolis ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sida warkan uu ku faafaynay wariyaha Yunis Duran Cali warka ka imaanaya gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaan qiyaastii 48 km u jira magaalada Baladweyne dhacana dhanka xuduuday wadaagaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhixiyay xubno ka tirsan milishiyada macawisleeda ee ka dagaalanta deegaan badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo ciidamada booliska gaarka ah ee Soomaalida Itoobiya New Police dagaalku ahaa mid aad u culus sida ay noo sheegeen goob joogayaal ku sugan deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayaa waxa ka dhacay qasaare dhimasho iyo dhaawac la hor labada dhinac dagaalkaasi uu ka soo gaaray isku horimaadka uu socday muddo ku dhow saacad ayaa si iskiis ah u istaagay waxaana uu ka bilowday markii ay milishiyada macawisleeda oo roondo ku jiray ciidamadaasi ay ku kulmeen tuulooyin xuduuda ku yaala oo labada dhinacna ay ka kala taliyaan inta la og yahay waxa dagaalka ku nafwaayay saddex ka mid ah ciidamada New Police iyo qof ka tirsan milishiyada macawisleeda Maxamed Cali Istakiino ah taliyaha milishiyada macawisleeda ee gobolka Hiiraan oo la hadlay raadiyo kulmiye xafiis wareedkiisa Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyay sida uu ku bilowday dagaalkaasi dagaalku meesha uu ka dhacay waa meel adiga ah 48 km u jirta Baladweyne inkeeda xagga uu qoyay ma garan marka waxa waa xuduudka Hiiraan iyo waxa waa kelin shanaad ma garan hadda marka saasi waxa uu dhacay marka macawisleeda iyo ciidamada New Police kana waa isku qaldameen ma garan ciidamada macawisleeda oo ambay qaadeen ma garatay oo markasta waa rondeeyaan oo gobolka Hiiraan iyo shabeelada dhaxay ku rondeeyaan ma garan hadda marka saasi waxa ku dhacay walaalo iyo ayagoo rondeeyay isku dhaca annaga nin baan naga dhintay iyaga saddex baa ka dhimatay ma garan muddo wuxuu ku socdaa adiga 54 daqiiqo markii dambana taliyihii ciidamada soo gaaminayna wuxuu ii soo sheegay in markii dambe ay wada hadal oo lagu xaliyo calashaar labada dhinac ay la soo wareystay marka 54 daqiiqo dagaalka uu socdo waxa lagu kala dhaystay labada calashaar meesha laba tuulo waay ma garan oo labada nin ma hoggaamiyasha ahaayo tuulada deganaa ayaa iswacay marka dagaalkani waa lagu waalay dalay waa lagu xaliyo waa lagu baxdo waa joogaa anaga degmooyinka dhamma oo gobolka Hiiraan ayay waardiyeeyaan ma garato ciidamada waa ciidan yiraa ciidamada oo ilaalada badbaadada ee gobolka Hiiraan ma garato waa markii ugu horeysay isku dhacaan ciidamada New Police ee gobolka Soomaalida Itoobiya iyo milishiyada macawisleeda milishiyadan oo ka dagaalanta gobolada Hiiraan iyo shabeelada dhexe ayaa deegaanka ka mid ah goboladaasi waxay kula dagaalamaan dagaalamayaasha shabaab halka durkaasi kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyay WHO ayaa sheegtay in dowladda Tanzania ay u diiday inay la wadaagto xog faahfaahsan oo ku saabsan xanuunka Ebola waraa hay'addu soo saartay ayaa sheegtay in ay markaasi dhowr goor hore Tanzania kala hadashay una dirtay codsiyo kala duwan oo ku saabsan in la siiyo macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan xanuunka Ebola xogta rasmiga ee Tanzania naga xadiday waxay ka dhigan tahay caqabad ayaa lagu yiri warka ay soo saartay hay'adda ma jira war ilaa iyo iminka ka soo baxay dowladda Tanzania oo ku saabsan cabashada hay'adda caafimaadka adduunka warbaahinta maxalliga oo soo xiganaya ilaa caafimaad ayaa baahiyay inuu jiro kiis lala xiriirinayo xanuunka Ebola oo lala tacaalayo gudaha dalkaasi hay'adda caafimaadka adduunka ayaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxa ay ka caawinaysaa wax ka qabashada xanuunka Ebola kaasoo qaaradda Afrika saameyn ku sii yeelanaya
ugu dambeynta ciidamada amniga Masar ayaa gacanta ula tagay boqolaal mudaharaadayaal oo isugu soo baxay magaalada Dakadale ee Suway sida ay warbaahintu sheegtay waxay ciidanku adeegsadeen gaaska dadka ka ilmeysiisay rasaas waxdisha sida ay dadka si ay dadka u kala eryaan warbaahinta Al Jazeera ayaa ku warantay in dadka barnaamijka dhigay ay dalbanayeen inuu madaxweynaha Masar Cabdi Fattah Al-Sisi uu iscasilo isu soo baxa dadweynaha ayaa soo bilaawday sabtidii oo magaalooyin badan ay ka dibad baxeen dadka madaxweynaha diidan hoggaamiyasha mudaharaadyada ayaa ku eedeeyay madaxweynaha inuu kumanaan qof aragtidooda u xiray wakaaladda wararka AFP oo soo xiganeysa dadka magaalada ayaa baahisay in ciidanka oo watay gadiidka gaashaaman ay dadka u adeegsadeen rasaas iyo gaaska dadka ka ilmeysiisa gudan dhegeystayaal warkii duureed kala socoteen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho inta ayuu ku idil yahay cidda uu sheegay waxay mar kale dib kaga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay radio kulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN.